السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو وناكسن دا وضيال كسو دوادا تبينتين برنامج كالصماليا اي سياسة دا هبين والباح ليادان وكاليان دين سو قد بنا آلا ووحين كسو قادنا برنامج كينا حالة ذا حساسي قاه اي سياسة دا قده هدالك اي دي بدبا قضو بدعا وبرنامج كاد كاقبقون دونتانا يا وحا كمي دا وركي او قدن بيي تضب حد قدوب او لغو حلي كوحيغين كي هول قل كمي دوغ افريكي امي صوم او مدحوين فرماجو او كعرو دي كونا كاليفتي ان دلك او كعيريو نكاسي دي بيل اف او هادل او كنحي ابي احمد مركالي سو سارتي كولان كدعي مقدشو او سو ابابولي قدومي مرسل او شكي ادو حوغن لغا موجي ايو فافاهن ديرا دا او لغي هليو دور شوين كي كدعي مقدشو اي او كسو بحاين ريزل وزارة كحيغان كأول أغادي قبدي ملحيس كواهايد اي او ترتن كاكاقات كادي هدي اي تاي مركي وغو ريسوات نصوب وغطي نغو صبير سبسكرايب سار غنبلي الكفرو لايك شير اي قيبتا كومنتيغا ان فكر كاقادي نغو ريبتو انغا إلا بين واهبين نمو اي سي بحيسو جمعة سبتيا ياسو قليسة تاريخ دون وحا اي كوب بيغان تاين شانتا بيشا نوفمبر سند كالباد كورني كوبي اللباتنكا وحنوغو دقلينا قيبا هوري اي برنامج كينا هدي اينو كور مرنو دولادة فيدرال كسماليا ايا دالكا كعيريساي كوحيغينكا ارغيقا غاركا ميدوغ افريكا وقابلسان سماليا سايمون مولونغو كاسي او كسو جيدا دالكا يوغاندا وزارة داريمها الدبادة ايا قرال ايو ديرتاي قدiga ميدوغ افريكا اي كوارغيليساي اين سايمون مولونغو لغا ديگاي بار وحا افكا قلاد لغو يراهدو بيرسونا ننغرادا قفكا ان دالكا لغربين waxaana lagu amray inuu uga baxo Soomaaliya muddo 7 maalmood gudahood ah qoraalka ayaa intaas ku daray in Malungo uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsaneen waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya hadaba ay la wareeytay ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bixiyay xog ku saabsan sababaha dalka looga ceyriyay Malungo Simon Malongo ayaa lagu eedeeyay xadgudubyo bulsho iyo kuwa siyaasadeed oo dalka uu ka galay kuwaasi oo soo jiitamayay muddo si aan xogta loo shaacinina in badan waa uu ka hortagayay waxaana qodobada ay la wadaageen warbaahinta dadka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ay yihiin koow Simon waxa uu ahaa shakhsi ku caan baxay in uu ka shaqeeyo waxyaabo dhaawacaya qaranimada Soomaaliya kana baxsan xuduuda mandate-ka ama sharciyada howlgalka midowga Afrika isaga oo xogo qaldan oo ka fog waaqica mar walba dalkeena ka gudbin jiray sidoo kale qaladaadka ay dawladda federaalka Soomaaliya ku heshay ninkan ayaa waxa kamid ah labo waxa uu beeqaamin jiray blackmailing waxa loo yaqaan siyaasiyinta iyo qaar kamid ah madaxda Soomaaliyeed isaga oo ugu hanjabi jiray ceebeen qaar uu uga jugleen jiray inuu dilayo iyo kuwa kale oo isku diri jiray isaga oo fariimo qaldan u kala qaadaya saddex waxa uu ahaa shakhsi aan Soomaaliya u aqoonsanayn inay tahay qaran madax bannaan oo leh dawlad la aqoonsan yahay waxa uuna si bareer ugu kici jiray falal ka markacaya arrimahaas isaga oo shirarka iyo fagaarayaasha ka sheegi jiray in Soomaaliya aysan ka jirin dawlad balse ay tahay qabaailo mid walba mudan yahay in gaarkiisa loola macaamilo afar waxa isaga oo adeegsanaya shaarka midowga Afrika uu jaajuushi jiray ciidamada iyo hay'adaha kale ee dawladda isaga oo xogaha iyo sirta dawladda la wadaagi jiray shakhsiyaad hay'ado iyo dawladda shisheeye waxaana uu ka sameen jiray macaash dhaqaale iyo ujeedooyin isaga oo gaar aha shan waxa uu hay'adaha shisheeye oo ay ka mid tahay tan la dhaho sahan iyo shakhsiga la yiraahdo Matt Biden kala shaqeyn jiray in dalkeena ay ka gudbiyaan xogo iyo siro qatar geliyay amniga qaranka madax bannaanida dalka iyo dawladnimada Soomaaliyeed leh waxa uu baad ka qaadi jiray ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed isagoo ugu hanjabi jiray inuu ku eedeenayo inay argagixisada gacan saar la leeyihiin waxa kale oo si gaar ah u baadi jiray shirkadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha iyo xayndaabka xalane waxana arintaas u fududeyn jiray saraakiil kale oo ajnabi ah oo uu ka mid yahay ninka la dhaho Mika una dhashay dalka Zimbabwe todobo waxa uu xadgudubyo jinsi iyo falal faraxumeen kula kacay hablo Soomaaliyeed oo ka shaqeynayay xafiiskiisa iyo xafiisyada kale ee howlgalka midowga Afrika taasi oo cadeymahooda ay dawladda gacanta ku hayso
Malongo ayaa noqonaya diblomaasigii labaad ee dalka laga ceyriyo muddo laba sano gudahooda iyadoo la dul ligay amarka ah dalka lagama rabo Barcelona Nangarada lana faray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga baxo dalka iyadoo ay tani muujinayso in madaxweyne Farmaajo uusan marnaba ogolaanin in inta kursiga isaga uu ku fadhiyo xadgudub lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka. Waxaana sidoo kale xaaladan ay dadka qaar ku qiyaaseen inay tahay mid ka marakacaysa in dowladnimada Soomaaliya iyo nidaamka iyo sharafka ay ku jiifaan oo ay doonayn in horay ay u kacdo dad badan oo ajaanib ah oo marraba aan doonayn in Soomaaliya cagaheeda dib ay isugu taagto. Wararka doorashooyinka la xiriira haddii aynu eegno, gabadhii malxiiska doorasho u ahayd ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar ayaa la soo ogaaday. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay gudagaleen dacwad laga gudbiyey ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahdi Guuleed oo lagu eedeeyay inuu ku fariistay kursi jifadiisa aysan lahayn. Xubna ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sheegay in xalay la soo dhameystiray cabashada uu soo gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka ishtakoonayay doorashadii Mahdi Guuleed maalmo ka hor uu ku soo baxay. Inkastoo doorashadii Isniintii Abukaato Mahdi Guuleed la sheegay in gabar indhashareer wadatay la tartantay isla markaana la ogaaday in xafiiska Mahdi Guuleed Qadar ay ka shaqeyso ayaa haddana guddiga xalinta khilaafaadka waxay sheegeen in baaris dheeraada wali ay wadaan. Waxay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay la wadaageen cabashada laga keenay Mahdi Guuleed si uu isaga difaaco eedeynta loo soo jeediyey. Ilaa iyo haatan ma jirto go'aan ka soo baxay xilli arinta baaritaanka uu maalmo kale qaadan doono isla markaana ay habeen koor guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay hakiyeen shaacinta natiijooyinka. Haddii gabadhan ay noqoto gabar ka shaqeysa xafiiska Mahdi Guuleed Qadar waxay ku noqon doontaa fadeexad, waxaana ay noqonaysaa in doorashadaas dib loogu laabto oo shaqsiyaadka jufadaas ka soo jeeda ay u gudagalaan sidii iyaga doorashooyinkaas ay u qabsan lahaayeen. Ethiopia wali marxalad aad u culus ayaa ka taagan daawadiyaan iyadoo TPLF ay soo saartay hadal uu ka naxay Abiy Ahmed. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa maalin ka hor sheegay inuu jabin doono xoogaga la dagaalamaya ciidamadiisa ee kaabiga ku haya caasimada Addis Ababa. Abiy ayaa tilmaamay inay wax ka qaldami karaan xeelada dagaal marka la eego, balse ugu dambeyn uu dalkiisa guuleysan doono, taasoo loo fasiray in dagaalka uu sii wadi doono ilaa askariga ugu dambeeya ee ciidankiisa uu geeriyoonayo. Tani markii aan ka soo baxnay gobolka Tigray 4 bilood ka hor dagaalada aan galnay waxa ay gaarayaan boqolaal, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyey askarta soo ajiibtay baaqiisii ahaa in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xoogaga Tigray. Dhanka kale waxa uu sheegay in hoggaanka TPLF uu doonayo inuu xukunka Itoobiya si xoogga kula wareego isla markaana uu dadkiisa ka dhigo kuwo ka sareeya qoomiyadaha kale ee Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey xoogaga Tigray in dhalinyaro ka badan 100 ay ku xasuuqeen magaalada Kompolcha, eedeyntaas oo uu beeniyey Getejo Reda oo ah afiyeenka xoogaga Tigreega kana tirsan saraakiil sarsare oo hoggaanka u ahayaa kooxahan. Waxaana Abiy Ahmed loogu hanjabay in muddo 7 gudahooda gacanta lagu dhigi doono caasimada Addis Ababa isla markaana isaga uu yaqaano halka uu afka aadin doono. Inkastoo dad badan oo siyaasadda darsa ay aaminsan yihiin in wadamada reer galbeedka ay taageersan yihiin dagaalada la doonayo in lagu soo afjaro xukuumadda Abiy, haddana in waxaa dhinaca kale muuqanaysa in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka iyo kuwa xulafadooda ay gaareen Addis Ababa si xaalka loo qaboojiyo wax walbana miiska wadahadalka loogu dhameeyo, inkastoo wax wadahadal ay ilaa iminka aysan muuqan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno siyaasadda Soomaaliya, marba weji ay yeelataa xilliganna waa xilliga mahiigaanada siyaasadeed ay mar walba noqdaan kuwo hirarkooda aad ay u kacaan. Shaqsiyaad siyaasadeed oo saameyn leh ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan bilaaba kuwa uu soo jiita warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda.
gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee mudaxileedkiisa uu dhamaaday maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa hooyigiisa qada sharaf shaki badan abuurtay ugu sameeyay gudoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada jubbaland galmud koonfur galbeed iyo hirshabeelle kulanka ayaa la isugu xog wareystay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan doorashooyinka heerka ay marayaan iyadoo ay ku baaqeen in la dadajiyo doorashooyinka sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaana ka qayb galay kulanka gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland mudane sheekh cabdi maxamed cabdiraxmaan gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug mudane maxamed nuur gacal gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cali saciid fiqi iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle mudane mahad xasan cismaan tani ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku sheegeen in nabad iyo nolol ay dejinayso istaraatiijiyad cusub oo ku aadan sidii doorashada ay dhankeeda u soo mari lahaayeen kuraasta ugu badan iyadoona dadka qaar ay u muuqdaan inay aad iyo aad shaki uga muujinayaan in mar kale uu isku dayi karo gudoomiye mursal in uu sameeyo ballanqaadyo uu ku soo dhoweysanayo cid kasta oo taageeraysa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxweyne farmaajo oo loo arko in siyaasad ahaan hoos ay ka wada xiriiraan islamarkaana ay ku qasban yihiin in istaraatiijiyad midaysan doorashooyinka ay ku galaan nabad iyo nololna ay dib u soo celiyaan inkastoo aad ay u adag tahay gudaan wanaaga intaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga nabadgelyo.